بالله وكفى. سلام الله عليكم أرضاد قيمها يا قايا وحديرو عطانا كسور دوادا بوك نيو كنسبت انجلش بوك في القديسي براكتيس ان بروغرس عشر كي لحي الحذانات كاسو عيوان كيسو يهي سايكلينج ثرو ذا The heartfelt boffin is a modern aeroplane, but its designer, Mr. John Wempany, is finding it difficult to get it off the ground. The reason for this is that this plane is also a bicycle. Its pilot has to paddle hard to get it into the air. After Mr. Wempany had the plane built, it was tested thoroughly. In 1961, it was the first man-powered aircraft to fly half a mile while being flown by a Zambian amateur cyclist in 1963. The plane crashed on an airfield. Since then, Mr. Wempany has had it repelled. He has made the length of the wings increased so that they now measure 93 feet, almost as long as those of a Dakota. Many people have shown interest in this new and unusual sport, but though air cyclists may learn how to fly over short distances and may eventually even get across the English Channel, it's doubtful whether they will ever cycle across the Atlantic. Cycling. Baskil wadida. Kaxaynta baskilka. Through. Oo lagu kaxaynayo. The air. Hawada. Macnihi cycling. Waxa weeye gerund verbal ayaa lagu macneyn karaa. Cycling macnihiisu waxa weeye baskil kaxaynta. Through. Oo si toos ah loo gelinayo baaskiilkaas sida loo kaxaynayo tooska the air ee hawada. Baaskiil la duulinayo wey. Casharkan waxa uu ku dhisan yahay causative passive voice waxa loo yaqaano ama causative-ka ayuuna baray. Ardada qiimaha iyo qaayaal how. Casharadan waxaa mar walba idin soo gaarsiiya bahda macallimiinta iyo nabadda iyo waxbarashada jecel. Bahda macallimiinta nabadda iyo waxbarashada jecel oo ah Teacher's Peace Laughing Party oo ay macnihii garab siiyaan warbaahinta shanta Soomaaliya dadka u ololeeya. Haddaba, the Hatfield Boffin waa magac weeye, waa proper noun. The Hatfield Boffin. Baaskiiladaasi marna dayuuradda ah. Isu waxa weeye a modern aeroplane waa dayuurad casri ah. But laakiinse its designer, soo saaraheeda, muhandiskeeda, Mr. John Wempany, ninka la yidhaahdo John Wempany, is finding, waxa uu helayaa, it's difficult. Macnihi khatar ama culays buu ka helayaa to get it si uu off uga qaado the ground dhulka. Si macnihi dhulka uu cagaheeda uga qaado dhib buu kala kulmayaa. The reason sababta for this, sababta uu culayskaasi kala kulmayo in uu hawada ku gelshana is waxa weeye that in this plane in dayuuradatan is also xataa ay tahay a bicycle. Baskil ba inay tahay weeye sababta. Its pilot, duuliyaheeda, has to, waxay waajib ku tahay, paddle, in uu badeleeyo, hard, si adag, to get it, into, si uu u gelsho, the air hawada. Si dayuuradaas, macni baskiladaas hawada u gelsho, waxay ku qaadanaysaa, ama iba tahay in qofka wadaaya, ama duuliyaheeda, uu si badan uu u badeleeyo. After Mr. Wempany had the plane built,
كدب مركي ماستر وين بني او طيورات دي سمايي بس كيلة دي طيورات بيسو بدا شموكت it was وحي اهايت it was وحي اهايت tested mid لا تجابيي through لي سي توس اللو تجابيي طيورات دي مركي اللي سمايي او بس كيلة دا اسي توس ايا اللو تجابيي in 1961 كون سقال بقول كوبي لحدن كي it was وحي اهايت the first man powered aircraft وحي اهايت aircraft وحوي طيور دوي وحي هو ذا تشروي اير هدان كلا قادنا هو كرافت جريد aircraft هو جريد وطيور man powered آلات معني هو ذا تشرتوي man powered وبلي آدن قويي أما وبلي آدن إتالسيي أما الحاد قل شيوي it was وحي أهيد the first man powered aircraft وحي أهيد سنت كي كل سجال بقول كوبي لحدن كي طيورة دي أقول رئيس إبلي أدن حق الشيء بأهيد to fly تاسو يدو دوشا half a mile mile half كي سي أما نص mile while انتي being flown أي كود دولي سي أما لو كود دولي ناي while انتي being flown انتي اللي دولي ناي a champion amateur سايكليست ترتنكا حرفادات باسكيلادا اما باسكيلادا انتو ترتنكا حرفادات باسك تشامبيون وحاوية ترتن ويسومان ها اميتشور وامحي اميتشور وحاوية وحاد اديقو كوشا قيساتيد ويقاسة ترتنكا لوكو شقيسان ايو حرفادا هان العقد اللوكو هيل ايو باسكيلادا يسبورتيك وحي اللامدا waxa la yiri while being flown intii ay ku duuleysay ama lagu duulinayay by a champion amateur cyclist tartan baaskiiladka xirfadeed in 19 ama tartan baaskiiladka sportiga xirfadeed in 1963 kun sagaal boqol saddex iyo lixdankii the plane dayuradu crashed way burburtay on waxay ku burburtay an airfield xeendab dayuuradeed ayay ku burburtay ama xarun diyaaradaha ama garoonba iska dhig. Since then, marka ayay wixii ka dambeeyeyba siday u burburtay dayuuradu, Master Wembenny ninka la leeyahay oo ah muhandiska dayuuradan has had it waxay noqotay rebuilt, macnaheedu mid uu dib u dhiso, dib buu u dhisay, dib buu u farsameeyay, dib buu u hagaajiyay, dib buu u kakabay. He isagu has had the length isagu balaca ama dhererka of the wings garbaha ayuu ama baalasha ayuu increased u kordhiyay so sida awgeed so that sida so that they so that sida tartid they garbahaasi ama baalashaasi dayuuradu u kordhiyay now hadda meeshar cabir ahaan waxay gaarayaan 93 feet 39 tallaabo ayay gaarayaan almost inta badan 39 ka tallaabo ee dayaaradaasi garbeeda laga dhigay as long dherer ahaan la mid ah as those sida kuwa of the Dakota ee dayuurada Dakota loo yaqaano garbaheeda sida ay u dheer yihiin oo kala wey many people dad fara badan ayaa have shown many people dad fara badan ayaa have shown ark macnaheeda u arkay interest macnaheeda dad badan ayaa danaynaya wey in this new and unusual sport sportiga kan cusub aan khayr al caadiga aan caadiga ahayn bad laakiinse do inkasto air cyclists nimanka diyaaradaha nimanka baaskiilada hawada geliya ama inkasto baaskiilada hawada la geliyo meeleen nimankaasi ay bartaan how to fly sida ay ugu duulaan over short distances masafooyin gaaban inkasto ay bartaan ragga kaxeeya baaskiilada diyaarad but like he said though in casto air cyclists
رقع باسكيلده هوده قليه ميلين اي برتان هاو تو فلاي سيدا لوغو دول دولو over short distances سيدا معني باسكيلده اوغو دوليان اما لوغو دوليو مسافوين قاقابان and may eventually قبي احانا even حتى get across اي كاقا قدبان اما اي باسكيل كاقا قوشيان the English channel دوليمات باسكيلات كانالك انجريسكا حدنا it is doubtful وحاشاكي بادن او كجرا whether هدي they يوغو رقاسي باسكيلك دولينيا will ever a really good cycle across a باسكيل دولمات اهان اي كيكود بكران the Atlantic بد the Atlantic كذا تاسي شاكي باك كجرا لكن معنيه ان اي تانالك انجريسك اي كوشان يحيابها سي معنيه مسافوين قاقابن سيدة معنيه لوغو دولية تاسي وي اهاتيوي cycling باسكيل كحينتا through all the galio the air hawada the hat fell boof in the yurad lo yaqano is a modern aeroplane wa the yurad atria but like is it is designer muhandis kedu master john wempen in kalaleya is finding it difficult to get it off the ground dip ayu kala kulmaya sidii uu dhulka cagaheeda uga qaadi laha the reason sababta for this etani is waxa weeye that this plane in the Yuratan is also a bicycle a baskil but hay it is pilot duliyeed has to pedal wa inu aad u macnahe pedal gareya aynu aad u pedaleya to get it into the air si uu hawada u galiyo ama si ay hawada u gasho after Mr. Wimpany had the plane built kadib markii Wimpany u dayuratu sameeyay it was tested through Lisitos aya loo tijaabiyay in 1961 1916 it was waxay ahayd the first man powered aircraft dayuradii ugu horeysay oo bali aadan macnahe quweeyay to fly taasoo ku duusha half a mile perki while into being flown ku duuleysay ama lagu duulinayay by a champion amateur cyclist tartan xirfadeedka sportiga ee baaskiilada in 1963 the plane the yurad crashed on an airfield waxay ku dabtay waxay ku burburtay xeendaab yuradeed since then waxa markii waqtiga wixii ka dambeeyayna Mr. Wimpany kale leeyahay has had it rebuilt dib ayu ay noqotay inuu dib u dhisay ama dib u farsameeyay he has had the length of the wings increased waxa uu kordhiyay garbaha ama baalasha dayuradii ayuu kordhiyay sida darteed they now had the measure waxay cabir bagaaraya 93 feet 39 talaabo ayay gaarayaan almost as long as those of Dakota oo la mid ah dherer ahaan sidii kuwa diyaaradda Dakota loo yaqaano many people dad fara badan ayaa have shown interest uba arka in macnaheey xiiso ay tahay in this new and unusual sportigan cusub aan caadiga ahayn but lakiise though inkastoo ay cyclists duuliyaasha ka haya baaskiiladu mayleen ay bartaan how to fly over sida loogu dulduuliyo short distances masaafooyin gaagaaban sida loogu duulo and may eventually ugu dambeyntiina ama guud ahaanba even get across the English Channel ayna bartaan sida macnihii kanaalka Ingiriiska loogu gooshin karo baaskiilada it's doubtful waxa laakiin shaki uu ku jiraa whether haddii they will ever cycle across the Atlantic ay weligood macnihi ku gooshi doonaan baaskiil badda Atlantikada lo'duba yeryer way isbartaa buu yiri lo'duba yeryer way isbartaa tan isa waa yaab baaskiil la duulinay comprehension and praises waxa weeye fahan gaaban answer ka jawaab this question is su'aalahani not more than waxaan ka badnayn 80 word 80 eray kow waa sababtee ayaa is the Hatfield boofing the yurad loo yaqaano Hatfield boofing different from ay uga duwan tahay other aeroplanes ta yuradaha kale maxaan leenahay because maxaa yeelay this plane the yuradan is a bicycle ay in ay tahay baskiil labo
وين غورمي ايا ديد ات بيكام اي نقط وين غورمي ايا ديد ات بيكام اي نقط هيدا فاست مان باورد ايروبلان ديوردي يقول رسي بلي ادن قويه تكوفر تاسود معني شرطه اما الدبوشه هاف ا مايل مايل بركي صدح وير حقي ايا ديد ات كراش اي كوبر بورتي وين غورتي فلون باي ان اماتشور شامبيون سايكليست غورتي ترتنك حرفه سبورتيغا باسكيلادا لو دوليني 2 years later لو سنة كتب حاجة يكون بربرطي أفر has it is designer so ساري هيدو مستر وين بري نيكالي لي هاي had it rebuilt ديب ما أودي ساي أما ديب ما أفر سمي أور نوت مي سمي has he had the length بيو إساقو معنيه بلع of the wing is أقربها increased وكوكور ليه to 93 feet وغارسي ساقاشن إيا صدح طلابة أور نوت مي سمي Is it likely iyadoo ma u egtahay that plane is diyaaradaas of this sort tani nuuceeda will be able to in a awoodi kari doonto fly great distances in masafooyin dheer ay macnihu u duusho oo waaweyn or not misamayado an ayaad isugu xireysa composition waxa weeye curinta rewrite dib u qorba lagu yiri the sentences jumladaha below ee hoos ku xusan using adigoo isticmaalaya The joining word is erayada wax la isugu xiro in brackets ee qoyseen ku jira. Ko. Few champion cyclists. Macnihi championada ama tartamada macnihi raga baskiilooyinka diyaaradaha kaxeeya. Now hadda. Now way garanayaan how to fly sida loo duuliyo. Few pilots pilotiya yar ee diyaaradahana are champion cyclists. Few pilots xoogo duuliyaal ah oo duuliyaal caadi ah. ayaa ar wixiin champion cyclists in ay macnihi kuwo horseed u ah baskiil duulinta it's difficult to adapt to get a man powered aircraft off the ground dayurad bali aad macnihi dayurad bali aadan macnihi u riixayo in cageeda dhulka laga qaado way adag tahay because aan baa la doonayo in la isku xiro maxaan leenahay few champion cyclists horyaalada raga baskiilada kaxeeya Now, waxay garanayaan how to fly sida loo duuliyo. Because maxay le few pilots xogo pilotiya ah ayaa are champion cyclists waxay iyagu horseed u yihiin baskiil kaxaynta la dayuradeeyo. And it's difficult to in adag tahay to get a man-powered aircraft off the ground. Dayurad bali aadan u riixayo in hawada la geliyana way adag labo. The first man-powered aircraft that you already ugu horeysay bilay aadan riixayo has now had been built waa la dhisay hadda la dhisayba it can carry waxay qaadi kartaa 2,000 laba qof which maxaan leenahay which baa isagu xiraya the first man-powered aircraft diyaaradi ugu horeysay ee bilay aadab uu quweynayo has now been built hadda ayaa la dhisay which taaso can carry qaadi karaysa 2,000 laba nin ama laba qof oo bilay aadama 3 it will carry waxay qaadi doonta it will carry waxay qaadi doonta a cyclist macnaheedu duuliyaha baaskiil ayay qaadi doonta it will carry waxay qaadi doonta a pilot pilot not only ya but as well baladonia waxaan leenahay not only it ca, it will carry ma qaadi doonto oo qura a cyclist nin baaskiil darawal ka ah kaliya ma qaadi don't a but will carry a pilot as well hatta duuliye qaadi doonta letter writing warqada sida loo qoro write qorba lagu yiri a short opening paragraph macnihi qormo furan oo gaaban qor of a letter warqad tu aad u direysid a friend warqad ku socota saaxiib who kaaso has invited kaaso casuumay you adiga ku casuumay to go to the theater with him in a theater ka aad u raacdo ku casuumay key structure is for yasha dismoyinka half key structure 47 for dismedka 74 and 100 ama 5 boqol iyo shanad study para lagu ridi sentences jumladahan carefully si taxadar leh u baro I anigu wished I washed anigu waxaan dhaqay my car gaarigeygi I washed anigu waan dhaqay it isagu myself nafsaday. Okay. Marka aad tiraa I washed it myself reflexive pronoun way. Nahwa loo yaqaano.
I anigu had my car washed. Gaarigayga ayaan dhaqay. Someone else qof kale ayaa washed it for me aniga ii dhaqay. I shall clean tenisyadana oo lagu baraya. Waan nadiifin doonaa this suit. Maani suit kana ma isku joogan. I shall clean it myself. Aniga nafsadaydi ayaan nadiifin doonaa. I shall have this suit cleaned. Anigu waan dhaqi doonaa suitka kan. Someone else will clean it for me. Qof kale ayaa aniga ii dhaqi doonaa. Soo gadi warqadda. Noid ogsoonow baa lagu yiri this use of have. Isticmaalka have ogsoonow. He isagu had his hair timihiisii cut waa uu jaray yesterday shalay. Had have bay ka timaaday. I shall have to have anigu waa in aan qaataa. My watch saacadaydi repaired. Saacadaydu waa in aan dib u dayactiraa weeye. Did you adigu have your watch repaired? Saacadaadu ma dayactirtay? I didn't have my watch repaired. Saacadaydu ma aanan dayactirin. Exercise layliyo. Study bara ayaa lagu yiri this use isticmaalka kan of have in the passage qormada oo isticmaal. B. Write qor baa lagu yiri these sentences jumladahan again. Mar kale qor using adigoo isticmaalaya have with the verbs in italics have adoo la isticmaalaya ficilada farta jiifjiifta ku jira. Do not refer to dib ha ugu noqon baa lagu yiri to the passage qormada until you finish ilaa adigu aad ka dhamayso the exercise layliga. Co. After Mr. Wembley kadib markii built uu dhisay the plane dayuuradda it was tested thoroughly si toos ayaa loo tijaabiyey. Maxaan leenahay haafana laga rabaa inaan isticmaalno. After kadib markii Mr. Wembley aan leenahay kadib markii Mr. Wembley had built uu dhisay the plane dayuuradda it was tested thoroughly si toos ayaa loo tijaabiyey. Labo. While into being flown intii lagu duulinayay ama intuu ku duulayay by a champion amateur cyclist in 1963 tartan xirfadeedka sporti ee baaskiil kaxaynta 1963-kii the plane dayuuradda crashed on waa ay ku burburteen airfield xayndaab ama xero dayaaradeed. Since then markaa wixii ka dambeeyay Mr. Wembley has built it dib ayuu u dayactiray. Mr. Wembley had rebuilt it alada dib ayuu u habeeyay u farsameeyay. Saddex. He isagu has increased waa uu kordhiyay. Waxaan leenahay he had increased waa uu kordhiyay the length perfecti ballac ayuu kordhiyay of the wings ee garbaha so that they now measure 93 feet. Hadda waxay cabir ahaan gaarayaan 3.9 talaabo. C. Rewrite dib u qor baa lagu yiri this sentence jumladahan using adigoo isticmaalaya have with the verbs ficilada in italics ee farta jiifjiifta ku jira. Co. He is isagu building waxa uu dhisaya a new house guri cusub. Maxaan leenahay have adoo isticmaalaya lagu yiri he isagu maxaan leenahay is having maxaan leenahay have marka la isticmaalayno waxaan ka dhigi karnaa perfect. He isagu had been building waxa uu dhisayay a new house guri cusub aan dhigi karnaa. She iyadu will make waxay samayn doontaa a new dress labis cusub bay samayn doontaa. Waxaan dhigi karnaa she will iyadu have made waxay samayn doontaa a new dress waa future perfect. Labis cusub bay samayn doontaa. I anigu did not decorate anigu ma aanan qurxin the house guriga. Sharaxaada decorate ayaa la yiraahdaa. I anigu did not decorate anigu ma aanan qurqurxin the house guriga. Maxaan leenahay I anigu had not decorated anigu maba aanan qurqurxin the house guriga. Afar. They iyagu repaired waxay dayactireen the washing machine mashiinka dhaqmada ama dharka dhaqa ama wixii wax dhaqa weeye. Waxaa leedahay they iyagu had repaired waxay dayactireen the washing machine mashiinka dhaqmada. Shan. We anagu master cut waa inaan jarnaa. Maxaan leenahay we anagu had cut to we anagu had to cut
وحي أهيد إن أنجرنو this tree gate can down لح we أنجو have to install وإن أنتاجنا installation وكي ماتي وحن لين ناي we أنجو will have to install it ألين وحي تهي إن أنتاجنو this new television set فردقان تلفزيون كا تضوء مستر سميث نيكل يرادو وانتي سوحودوني يتو مند ان او بدلو اما او استعمالو ديس كلوك ساعدان مند او حاوية كابيد نوال يرادا مركو حالينا مستر سميث نيكل يرادو وانتي سوحودوني تو هاف مند ان او كابو ديس كلوك ساعدان special difficult سوحيابا قاس كيادك He is finding it difficult to get it off the ground. Isaga dib ayuu kala kulmaya in uu macnihi hawada galiyo. Study baro this sentence jumladahan. I can't make him change his mind. Maskaxdiisu ma bedeli karaayo. I can't compel him. Isaga kuma qasbi karaayo to change his mind. Maskaxdiisu in aan bedelo kuma qasbi karaayo way. I can't get him to change his mind. Maskaxdiisu ma macnihi ma dhacsi karo. وفيرسيه I can't make وحاوية خسبيت بدلت get him وحاوية دعسين وي I can't persuade him أنه ما دعسين كرايو to change his mind مسكح ديس إنا بدلو exercise ليلي رهاي ديب أقربال قرد the following sentence جملة ده سو سعودة using أدو استعمالة get place or make get your make ما رها إتهاي كو I أنه made him tell the truth I anigu made him waxaan ka dhigay tell me inu u sheegdo truth runta maxaan leenahay maxaan ku bedeli karnaa ma sidaan u deena sida loo deyn kara he isagu made me answer his question is su'aalihiisa ayuu iga jawaabay he isagu made me wuxuu iga dhigay answer inaan ka jawaabo his question is su'aalihiisa inaan ka jawaabo ugu qasbay markaas waxaad isticmaali kartaa hadii qasab ay tahay get tadarbti waxaad dhigi kartaa he isagu got me answer his question he isagu got me answer his questions 3 she iyadu made waxay sameysay the boy will take the examination she iyadu made the boy will ka waxay sameysay take the examination imtixaankiinu qaato dibaad u qoraysaa 4 He made me translate anigu wuxuu igu qasbay baa loo jeeda in aan turjumo the article qodobka into English increase in aan turjumo shan I shall make the driver darawalka waxaan macnihi ku qasbi doona ama dhacsiin doona stop the bus bus inuu joojiyo lix you will never make adigu ma samayn doontid him isaga to do it inuu waxa sameeyo todobo I can't make him isagu ما فهم سين كرا لو جيدا realize ان او اگر واقصدو how dangerous this is سيدا تاني اي خطر او تاي سيديد I couldn't make him do so much work انيغو I انيغو couldn't make him انيغو كمقص بكرا يدو انو سمي so much work شاقو سيدا او تيرا بدن cycling through the air the Hatfield Boffin is a modern aeroplane but it is designer Mr. John Wimpany is finding it difficult to get it off the ground. The reason for this is that this plane is also a bicycle. Its pilot has to pedal hard to get it into the air. After Mr. Wimpany had the plane built, it was tested thoroughly in 1961. It was the first man-powered aircraft to fly half a mile while being flown by a champion amateur cyclist in 1963. The plane crashed on an airfield. Since then, Mr. Wimpany has had it rebuilt. He has had the length of the wings increased so that they now measure 93 feet, almost as long as those of a Dakota. Many people have shown interest in this new and unusual sport, but though air cyclists may learn how to fly over short distances and may eventually even get across the English Channel, it's doubtful whether they will ever cycle across the Atlantic. Ardada qiimaha iyo qayaha wax dheero
halkaasi waxay noogu dhamaaday 10kii 66aad, kaasoo ciwaankiisu ahaa Cycling Through the Air. Buuggu waa New Concept English Book, firqadiisu waa Practice and Progress. casharada waxaa idin la socodsiinaya Ustaad Adam Increase. Bahda macallimiinta nabadda iyo waxbarashada jecel baana soo diyaariya. Warbaahinta shanta Soomaaliya iyo kuwa badan oo daneeya waxbarashada ayaa baahiya. Haddii talo iyo tusaale aad haysaan, canaan iyo cay intaba waxaad inoogu soo diri kartaan emailka adreskiisa uu yahay adaminkris@hotmail.com. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay. camalkana ilaahay dirtii u qabo midkaad u camal falaysaa daraaddii eebba uu arkayaa. nafta la isu dhiibay laysma siine. ee casharkan casharka xiga ka hor haddiina la kala qaato. ardada qiimaha iqaaya alhow. ee ballanteena waxaa weeye idam ale ah. Jannatul Firdawsa. Firdawsa.